بسم الله الرحمن الرحيم كلنت وعن او وناغسن دا ودايال كوسو دوادا برنامجكا وراركا سوماليدا قودوبدا ان دي كوغه هينو وها كميدا دولد سوماليا او شاعسي ان لدلي رايي عفرتن كاترسن الشباب هول قال كدعي غوبلكا غلغدود وراكي اوغو دنبيي هول قالكن يا دغاله كلي او دخمري عيدمدا سوماليا اي كو والا شباب اينو برنامجكا ايدين كوغه هينا ايسر علي ورابه او شيغي اني دب او قبسن دوانا لاس عانود isagoo tigay taliska oog ee ciidamada Soomaaliland ayda caalamiga ah ee laanqeyrta cas oo tirakoob ku sameysay dhimashadii askartii ay duugeen iyo maxabiista dagaalka go'jacade baaqna ka soo saaray murahan dhimashada dhaawac ka dhashay qarax miino oo la eegtay ciidamada Kenya oo marayay jid ku yaal xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeya gudi xildhibaanka ayaa loo magacaabay isoo fujinta heerka doorashooyinka Soomaaliland iyo soo jeedinta odayaasha dhaqanka Ahmed Madobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubaland oo yeeshay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shir muhiim ah oo u furmay madaxda Afrika shirkan wuxuu ku saabsan yahay ayaynu sidoo kale barnaamijka idin ku waynaa waa Imara Luxury Homes Limited halkii aad degaysay hoygaad u baahnaayd hadan ku hayaayo waa himiladaade ku soo hiro Imara Luxury Homes Limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd hadaba kaalay hoy ka carbuuno Imara Luxury Homes Limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited halku dhiga Imara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiim ah hanti yeelo xafiisku waxa ku yaala Lenana Road Hillingham Nairobi Kenya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda reeha television ka ci biyaan ya Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira Libanan ku bilaawno warkan kasoo yeeray dawladda Soomaaliya ee ku aadan hawlgalka ka dhanka ala shabab ee lagu dilay ilaa iyo 14 xubnood maxaynu ka hayna xog dheeraad ah amurtan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar loo qaaday xubnaha ka tirsan ala shabab wararkan ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud waxaana sida dawladda sheegtay lagu dilay in ka badan 43 dagaalihan sidoo kale waxa markaas dawladdu ay sheegtay in ay burburiyeen farisamaha halkaas ay ku lahaayeen hawlgalladan ayaa ka dhacay laba deegaan oo lagu kala magacaabo Xiin Tubaal iyo sidoo kale Ceel Calaweyn oo ku yaala koonfurta waa koonfur bari ee gobolka Galgaduud sidoo kale qoraalka dawladda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in la diray xubno kale oo gurmad markaas u fidinayay Al-Shabaab dagaalkii halkaas maanta ka dhacay waxaa sidoo kale ay dawladdu ay sheegtay in ay jiraan dhaawacyo fara badan oo soo gaaray inkastoo tafaasiil dheeraad ah aan laga bixin dhanka kale dawladda ayaa sheegtay warar Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Daarun Namca ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay gaarsiiyeen jab xoogan kana hortageen warar Al-Shabaab ay qorsheeynayeen halkaas in ay ku qabsadaan waxaan halkaas ka dhacay dagaal kooban oo muddo socday waxaana goobta haatan ku sugan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya dhanka kale wararka ka imaanaya ee dhanka gobolka Galgaduud ayaa caawa sheegaya in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay wadaan howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab howlgalladan ayaa ka soconaya sida la sheegay deegaanka hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaana halkaas muddooyinkii dambe ka socday abaabul xoogan ay wadaan ciidanka deegaanka kuwa dawladda federaalka Soomaaliya waxaana dhow jir halkaas tagay masuuliyiin ka socota maamulka galmudug iyo dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka gaashaan dhigay madaxweynaha maamulkaasi أحمد عبد الكريم قرقر وقرتي ويهي لمن دنك لاسعان هدين وعاقنو وحال نقوم قالا إن فيصل علي ورابي ومانتي تبي أن آق أوب صليق عيد مدك سومال لانكا سيكون ليهين إساقو وليبا ديقنين جيدين عيا أريبا هاسي محاينو كاحينا حق دي أرادة ودوميها حس بيغا معارضك سومال لان فيصل علي ورابي أيا مانتي تبي taliska oog ee ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland waxa war markaas sheegay in ay dib u qabso doonaan magaalada Lascaanood Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in jabkii ciidanka soo gaaray oo markaas ahaa mid qadr ah isla markaana lagu kalsoon yahay markale in ciidanku ay guuleysan doonaan waa sida qadarka u dhigay Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in wax badan laga bartay waxyaabaha dhacay balse ciidanku ay yihiin kuwa diyaarsan waxaana sheegay in mar walba Soomaaliland aysan ka tanaasulin xuduudeeda waa sida qadarka u dhigay waxa uu sheegay in shacabka reer Soomaaliya ay yihiin dad reer Soomaaliland ah laakiin dal shisheeye ama dad shisheeye ku soo duuleen waa sida qadarka u dhigay isagoo xusay in jabka ciidamada soo gaaray ay
raadsay ee dadka reer Soomaaliland waxa uu sheegay in mar walba ay arimahaasi ka fakarayaan qaabka xuduudooda ay difaacilaayeen waxa uu ku dooday in xuduudda Soomaaliland ay ka mid tahay xuduudaha Afrika ee isticmaalkii uu sameeyay sanadkii 1885 isla markaana ay suurtagal ahayn in la beddelo marka la eego xuduudda garaadada SCC iyo sidoo kale ugu baaqay inay markaas ka shaqeeyaan nabadda gaar ahaan Soomaaliland sidii markaas looga gudbi lahay arrimaha jirmaadan SCC ay ka mid tahay xuduudda Soomaaliland waa sidoo Faisal Cali wala ka sheegay taliska oo ciidamada Soomaaliland ee dhawaal ka saaray saldhigyada magaalada Lascaanood ayaa haatan ku sugan oo waxaan halkaas maalmihii u dambeeyay soo gaaraysay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda Soomaaliland kuwaas oo siyaabo kala duwan wala hadlay ciidanka ku sugan halkaas waa gartay isla arrimahan intayna ka bixin hay'adda la qeyrta cas ayaa waxa la sheegay inay tirakoob ku sameysay meedadka ay duugtay iyo arrimaha maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkaasi maxay sheegtay hay'addu Liban hay'adda caalamiga ah ee qeyrta cas ayaa sheegtay inay markaas ay aastay 42 kamid ah ciidanka ku dhintay dagaalka Lascaanood gaar ahaan Goojacde waxaan markaas ay sheegtay in haatan ay wada baaritaan kale hay'adda ayaa intaas ku dartay in markaas ay booqatay 300 oo maxaabiis ah oo kamid ah ciidamada Soomaaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Lascaanood war saxaafadeed ka soo baxay hay'adda ayaa waxaa lagu xusay in dadkii la soo dhaafay 110 qof oo dhaawac markaas loo qaaday isbitaalada halka 40 la mid ahna la soo aruuriyay kuwaas oo la aasay oo iyadu ay ka shaqeysay waxayna sheegtay in loo baahan yahay labada dhinac in maxaabiista ay si wanaagsan loo dhaqmaan si waafaqsan xeerarka caalamiga ah dagaalka gobolka ayaa socday tan iyo bilowgii sanadkan waxaana markaas colaado ay sababtay dhimashada dhaawac badan burbur hantiyada oo kala duwan ayaa soo gaaray marka la eego gudaha magaalada balse hay'adaha kala duwan ayaa baaqay kala duwan soo saaray muddooyinka u dambeeyay hay'adda Lanqeyrta Cas waxay hadalkeeda ku soo gabagabeysay in mar walba loo baahan yahay in labada dhinac ay ilaaliyaan maxaabiista ay kala qabsadeen iyadoo markaas tagtay halka lagu hayo maxaabiista magaalada Lascaanood gaar ahaan kuwa Soomaaliland waxaana sawirada halkaas laga soo qaaday muujinayaan iyaga oo markaas goobta ku sugnaa waa hagaag waa tahay xagga Kenya haddaynu eegno waxa la sheegay in qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan Kenya oo maraya xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeya maxaynu faahfaahin ka haynaa dhacdadan Liban ugu yaraan 2 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya ayaa ku dhintay 6 kalena way dhaawacmeen qarax meena oo maanta ka dhacay wadada dhinaceeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya gaar ahaan dhanka marka la eego xuduudda Soomaaliya saraakiisha qaybta ka gurmadka degdega ah oo roondo ku qaaday deegaanka Carabiya waxay markaas ku sii jireen sida la sheegay magaalada Mandera oo u dhow xuduudka Soomaaliya waxaan halkaas markaas ku haleeshay ameena lagu aasa dhulka waxaana ahay taasi keentay in qasaare xoogan ciidanka uu soo gaaro askarta dhaawac ah ayaa loo qaaday goobaha caafimaad ee ku yaal deegaanka waxaan laba kamid la sheegay xaaladooda inay tahay mid aad u liidato sida markaas booliisku ay u sheegeen warbaahinta waxaa la aaminsan yahay Al-Shabaab inay ka dambeeyeen qaraxaas oo inta badan weeraro iyo qaraxyo ka fuliyo gobolka Mandera iyo deegaanada markaas dhaca xadka labada dal weerarkan ayaa markaas waxaa lagu sheegay mid argagixisnimo waa hadal ka soo baxay dhanka Kenya waxaana ay sheegeen in markaas baaritaan ay sameyn doonaan markii tan iyo askarta dalka Kenya ay kasoo gudbeen Soomaaliya waa markii tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo gudbeen xuduudka Kenya sanadkii 2017kii mar ay soo gaareen dhinaca Soomaaliya waxaa jira weerar kala duwan oo ciidamadaas la eegay waxaana ka dhashay qasaare isku jiro dhimashada dhaawac ma jiro wax war ah ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ku aadan in ayagu weerarkaasi ay ka dambeeyeen dhanka Jubaland waxaa la sheegay Axmed Madobe iyo siyaasiyiinta kale ee Jubaland inay wada hadal leeyihiin lagaga arisanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maxaynu ka ognahay kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay Liban oo dheeraad ah madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi iyagoo oo ka wada hadlay arrimo markaasi waaweyn oo qusay inta badan danaha Jubaland waxaana la soo hadal qaaday sidii loogu waa sidii isugu diyaarin lahay dagaalka Al-Shabaab looga nasaari lahay deegaanada ee ka heystaan maamulka Jubaland waxaana ay isweydaarsadeen fikrado kala duwan oo ah qaabka loo wajahayo deegaanada Al-Shabaab ee ka heystaan Jubaland
maamulka Jubaland ayaa kamid ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ka maamulaan Soomaaliya. Waxaan lagu wadaa wajiga labaad ee dagaalka dawladda wado in deegaanadaasi laga bilaabi doono. Waxaan masuuliyiinta kulankaana yeeshay ay sheegeen in arrimaha siyaasadda marka laga soo tago diirada la saari doono sidii Al-Shabaab looga saari lahayd gobolada maamulkaasi. Kulankan mid ka horreeya ayay yeesheen, waxaana lagu go'aamiyay in laga shaqeeyo danta guud maadaama dalka haatan ka socdaan dagaalo xoogan oo lagu ciribtirayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab Jubaland. Waxay ka mid tahay meelaha haatan ay ka bilowdeen wadahadallada ku aadan in Al-Shabaab markaas la qorsheeyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka kooxda. Waa gartay dhanka Soomaaliland balguudiyadan loo saaray wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo baaqyadii ka soo baxay odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha deegaankaasi. Maxaynu xog dheerada ka haynaa arrimahan Liban? Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa guud u saaray kuwaas isu waafajinaya in ay ka soo tala bixiyaan xeerarka arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi oo dhowaan odayaasha dhexdhexaadinta ay wax ka beddeleen kii hore kadib markii ay sheegeen in loo baahan yahay in la isu waafajiyo arrimaha doorashooyinka ee markaas lagu wada inay dhacaan sanadka soo aadan bisha November. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa markaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la magacaabo ilaa 11 xildhibaan oo markaasi noqonaya guddi ka shaqeynaya iswaafajinta hadalkii ka soo baxay odayaasha dhexdhexaadinta, kuwaas oo ka soo shaqeynayay ama soo xalinayay khilaafkii siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha Soomaaliland ee dhanka doorashooyinka. Guddiga ayaa markaasi waxay ka shaqeynayaan sida markaasi lagu sheegay qoraal ay soo saareen iswaafajinta arrimaha doorashooyinka tan madaxtinimada iyo tan marka la eego ururada siyaasadda oo susudkan, taasoo markaasi lagu wado inay dhacdo November sanadka soo aadan ee 2024, balse waxaa jiraan qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland oo diidan hannaanka wax lagu wado iyagoo u jeediya guddoomiyaha xisbiga waa guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland in markaasi oo wax ka beddel ku sameeyo arrimaha haatan sida ay u socdaan. Waxaana jirto in inta badan dood xoogan oo jirta, balse ugu dambeyn liiska waa la saaciyay kuwaas oo gaaraya 11 xildhibaan oo noqonaya guddi kasoo tala bixiya ama wax ka beddela inay iswaafajiyaan hannaanka doorashooyinka ay soo saareen odayaashii dhaqanka iyo kuwii hore. Waa gartay shirkan Soomaaliya ka qayb galaysa ee madaxda Afrika u furmay muxuu ku aadan yahay, maxaase looga hadlayaa Liban? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ka qayb galaysa shir muhiim ah oo u furmaya madaxda Afrika. Waxaana shirkan uu yahay mid looga hadlayo isbeddelka cimilada Afrika, wuxuuna maanta ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ayaa socod doona sida la sheegay muddo 3 maalin ah. Soomaaliya waxaa ku mataleysa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale cimilada xildhibaan Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi ayaa la filayaa in markaasi halkaas ay ka jeeso khudbad ku aadan dhinaca Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shirkan daafay ayaa markaasi soo dhaweeyay madaxda ka qayb galaysa. Waxaan aad loo adkeeyay goobta shirka markaasi lagu qabanayo oo ah mid aad loo adkeeyay marka la eego dhanka ammaanka. Shirkan ujeedadiisu waxay tahay in la soo saaro qorsho guud oo lagula tacaalayo isbeddelka cimilada iyo soo jeedinta marka la eego arrimaha ku xeeran. Sidoo kale waxaa markaasi lagu wadaa in shirka markuu soo dhamaado laga soo saaro qodobo marka la eego wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi ayaa sidoo kale lagu wadaa inay kulamo ducada la yeelato madaxda kala duwan ee shirkan kasoo qayb galaysa. Shirkan ayaa lagu wadaa in markaas uu noqdo mid waxyaabo badan looga hadlo maadaama Afrika marka la eego ay dhibaato xoogan ku hayso arrinta la xiriirta isbeddelka cimilada oo muddooyinka u dambeeyay sirar kala duwan looga qabanayay Afrika. Waayahay Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantahay Liban. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waynu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo. Waxaan ku fiicnaana sawir. Hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited. Halkii aad degaysiyo hoygaad u baahnayd haddan ku hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imara Luxury Homes Limited. Anigoon waxbahayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno. Imara Luxury Homes Limited, hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi. Ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halku dhiga Imara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo, waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Backlands.
City Back Drive dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobaha cibaadada masjid qaada 700 qof gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan dhismuhu waxa kale uu leeyahay koronto u gaar ah baarkinka gawaarida oo elektroniga kamarooyinka amaanka CCTV qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha waxana dhisaya shirkad turki ah dhismuhu waxa uu leeyahay madaris goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy goobaha caruurtu ku ciyaaraan ambulance ama dhaqtar xaaladaha degdega ah habka lacag bixintu waa hab sahlan waxana hadda socda barnaamijka 9 maalmood ee ku eeg 30 bisha September ee la magacbaxay hoygu waa muhiim hanti yeelo kaasi oo ah qiimo dhimis kala bar aad guriga doonto ku iibsanayso sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara wixii faahfaahin oo dheeri waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited xafiisku waxa uu ku yaalaa Lenana Road Hillingham Nairobi Kenya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda